qodobka hadalka soo yeero noqdo ahaantii anigana ilaa xalay dhowr sheer laysoo weydiiyey saacadihii dambe ee ah tilmaamaya xushmadda istaagga golaha iyo shareecadu waxay ka qabto si kooban. Haddaan uga hadlo culimada si ibnu kathiir ku tilmaamaya tafsiirkiisa aayaddan, ya ayuha aladiina aamanuu idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu yafsax illahu lakum, markuu ka hadlaayo waxa uu leeyahay culimmadu way isu khilaafeen masaladaas in loo kaco cid, waxaa ka mida cid banaysay iyagoo daliishanaya xadiidka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii caanka ahaa quumuu ilaa sayidikum sacad, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam xukunkii bani qureyda uu soo dhoweynayey, qolo waxaa ka mida uu yidhi qolo diiday iyagoo daliishanaya. Markaa xadiidkii walaalkan shakhsi cid shalay uu akhriyey uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man axaba an yatamathala lahu rijaalu qiyaaman falyatabawa' maqcadahu min annaar. Waxaa ka mida culimada qaar tafsiiliyey oo yidhi haddii weynayn iyo wax lamida loola jeedana waa mamnuuc, hadday lil ixtiraam tahayna way iska bannaan tahay. labada xadiis markaan dib u yareegay oo ruhaantii saakana waqtigii yar qaadatoon ku habsaamay, xadiidkan dambe ee nebigu calayhi salaatu wasalaam in loo kaco cid uu diidaayo, tafsiirkiisu horta waa mida culimmadu way towjiihiyeen, sifana waa ku xidhan tahay bay yidhaahdeen. Oo nebigu wuxuu yidhi man axaba, oo waa qofka kibirku ku jiro iyo markaa islaweynida ee jecel in laysu taago. hase ahaatee culimmadu markaan soo ururiyo waqtigan aanu xildhibaanada dhowraaya, qowlka ay markaa culimmo badan ay leeyihiin, weliba culimmadeena shaaficiyada in badan oo ka midihi, oon jecelahay odhaahdoodana inaan markaa idin maqashiiyo, imaamu nawowi fi laadkaar wuxuu ku yidhi, waama ikraamu daakhili bilqiyaami faladii nakhtaarahu annahu mustaxabun liman kaana fiihi fadilatu daahira min cilmin aw salaaxin aw sharafin aw wilaayatin wanaxwi dalik wayakuunu hada alqiyaamu lilbiri waalikraami waalixtiraami laa liriyaai waalicdaam. imaamu nawowi wuxuu leeyahay qofka soo gelaya in laysu taago sidaan dooranay waxa weeyaan inay mustaxab tahay ciddii fadiila muuqata leh oo aqoon diineed marka sharaf iyo salaax lagu tuhmaya ama wilaayo iyo maamul, de madaxweynuhuna wuxuu ka mid yahay dadka de maamulka ina ugu sarreeya. wuxuu leeyahy kaasi wuxuu noqonayaa markaas waa samafal iyo ikraam iyo ixtiraam la ixtiraamaya ee weyneyn la weyneynaya ma aha. mar kale wuxuu leeyahy imaamu nawowi, alqiyaamu lilqaadili min ahli alfadli mustaxabu waqad jaa'a fiihi axaadiisu walam yasix fi nahya canhu shayun sariix. aimada shaaficiyada culimmada kale calanka u sido uu ka mid yahay alkhatiib ashirbini fi lmuqni almuxtaaj, isna wuxuu leeyahay yusanu alqiyaamu liahli alfadli min cilmin aw salaaxin aw sharafin aw naxwi dalika ikraaman laa riyaan wa tafkhiima. wuxuu leeyahay markaas in laysu taago waxaa sunaa in laysu taago dadka fadligala mid aqooneed, mid markaas islaax iyo sharafeed iyo wixii lamida, iyadoo laakiin ixtiraam iyo ikraam loola jeedo oon loola jeedin weyneyn la weyneynayo iyo markaasi istusnimo midnaba. sidaa daraaddeed maadaama oo dalkeenna madhab shaaficiya aynu ku socono oo aimadeena iyo aimo kaloo badan oo de madaahibta ka mida kalaba ay qabaan, waxaan qabaa mudana guddoomiye in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka uun lagu gaar yeelo madaxweyne shisheeyo iyo guddoomiye baarlamaan shisheeye labadaa laga saaro, maadaama iman karaan dadadan muslimiinba ahayni oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu daayo. aimadeenana aynu ictimaadno masaladaasina sidaa lagu daayo qodobkaa labadaa dambe laga saaro, ama hal qeyd lagu xidho oo ah inay muslim yihiin. marka waxaan kaga baxayaa masaladaas waa lil ixtiraami un madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkana halagu reebo. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. idinku mahadsan mid waxaan umahay